Wasaaradda Xiriirka Golayaasha iyo Dastuurka Gobolka Togdheer ayaa maanta shirkii isuduwayaasha kala duwan ee wasaaradaha laamaha dowladda ee gobolka Togdheer ku qaybisay buugaagta barashada dastuurka, kaasoo wasaaraddu ugu talagashay in shaqaalaha dowladda iyo sidoo kale isuduwayaasha kala duwan iyo maamulka gobolka Togdheer uga faa'iidaystaan islamarkaana ay u baran lahaayeen dastuurkooda. Isuduwaha Wasaaradda Xiriirka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka Soomaaliland Mustafa Axmed Cali ayaa faahfaahin ka bixiyay barnaamijkani. Wasaaraddu waxay ku hawlan tahay horena u waday inay barto dadka dastuurka, sharciga dalka iyo xeerarkiisa. Innagoo taa wadna, waxaan doonaynaa inaanu qabanno barnaamij koobaya barashada dastuurka ee shaqaaleweynaha dowladda ee gobolka Togdheer. Shaqaaleweynaha dowladda waxaan uga jeedaa shaqaalaha wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda, dowladaha hoose iyo ciidamada gobolka markaa ka hawlgala. Isuduwaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka Togdheer ayaa isaguna soo dhaweeyay barnaamijkan lagu baranayo barashada dastuurka. Arrin runtii muhiimkeeda leh oo ee wasaaradda golayaasha iyo dastuurku ay ku soo bandhigayso ama ay ku soo gudbinayso dastuurkii qaranka ee Jamhuuriyadda Soomaaliland waa arrin runleyaad u qiimo badan. Ummadii waxay ummad ku noqotaa qarannimadeeda iyo wadaniyadeedaba ay ku ilaalisaa institutionka ama xeerarka ay leedahay. Gudoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi Walaale ayaa isaguna wasaaradda dastuurka iyo xiriirka golayaasha Soomaaliland uga mahadnaqay barnaamijka barashada dastuurka oo ay baran doonaan shaqaalaha dowladda kala duwan ee gobolka Togdheer. Shirkan maanta waxaa runtii lagu soo bandhigay oo loogu soo bandhigay isuduwayaasha oo ay soo bandhigtay wasaaradda xiriirka golayaasha iyo dastuurku arrimaha dastuurku in loo qaybiyo buugga dastuurka isuduwayaasha, loona bilaabo in maaragtay isuduwo lagu tababaro dastuurka iyo waxa uu sheegayo loo bilaabo, iyada oo tababarkan uu socon doono ilaa heer shaqaalaha dowladda oo wasaarad walba gaarkeeda shaqaalaheeda loogu qaybin doono buugaagta loona bari doono. Runtii waa muhiim in la barto oo dadku ay bartaan dastuurka qaranka iyo waxa ku qoran. Waa muhiim qof kasta oo reer Soomaaliland gara oo waxna akhri kara waxna qori kara inuu yaqaano dastuurka qaranka. Taasi waxay u siinaysaa fursad inuu ku dhiiran karo jaanisiyo uu siiyo dastuurka oo ugu qoran dastuurka. Waxay sidoo kale ka joojin kartaa wax aan wanaagsanayn oo aan ku qorneyn ama aan wanaagsanayn dastuurka qaranka ee Jamhuuriyadda Soomaaliland inuu ku dhaqaaqo. Khaliil Barra Uraan, TV-ga Qaranka Soomaaliland, magaalada Burco.